Assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Yusra Media. Horaa loo yiri arin markuu kaa xumaado kaa jahwareero ka gam'i weyso sidii gaaskii kaa dhaxuro. Sidii gaaskii laabta kaa dhaxuro. Xaaladdu maxay noqon? Walaalahayga qaaliga sidaa la socoteen ayaan dhaweyto. Arin yar oo hadde cirbad caaradeeda aan dhameen haddii loo fiiriyo taariikhda Soomaali oo maantay dadka ugu faca weyn adduunka ay ka mid tahay taariikhdooda ayaa wax yar boorka laga jafi waayo. Wax yar boorka laga jafi waayo. Boorka jifid iska badaaye Soomaali saqiirkoodii kabiirkooda ama kaag baa ku dhacay. Waa qalqaleeno arin raad loo waa. Munaafiq wuxuu duugo Allah ka daba tagi. Wixii la maasuqana Allah fashilin. Marka Soomaali waxaan leeyahay godkeena biyo ugu soo gato yaa meeyeen gabiyaagii meeyeen taariikh qorayaashii meeyeen dadkii sudadkii garaadka xirnaa meeyeen dadkii mutacallimka ahaa dadkii oran jiray taariikhdii iyo hebel isku duruusta iskoolada ugu dhigi jiray meeyeen mutacallimiintii meeyeen aqoonyahanadii Soomaaliyeed afkiya joqda gabay alin yaro basida oo waxba ahayn taariikhdii loo fiiriyo oo calanka Soomaaliyeed ku socota ayaa banaanka la keenay laayahay arin fashil matay wax ma ka jiraan noqotay haddii bari loo orday oo koonfur loo arkay oo waqooyi loo arday godkiya lagu soo wada haanshubtay qodxihii jidadka loo dhigi jiray shacabka Soomaaliyeed rayidkii la gumaadi jiray dadkii la kala qabiileyn jiray hooyooyinkii afka laga maamuusi jiray saqiiradii quudkoodii caloosha lagu buuxsaday arin la isaga daba tagyo waxaa la yiri bani raad ma laha Soomaaliya waxaa la yiri bani raad ma laha haddii irbad caaradeed waxaana dhameen oo calankii taariikhdiisa qayb yaroo ka mid ah banaanka la soo dhigi waaye maxay jiritaankeena qiimo leedahay maxaase u taagannahay on weli shacab ama ka qabaano nahay barihii bulshada la isdhaxyaa Soomaali maskaxdii kala wareertay inan yaroo da'yar oo nasaasna da'diisa u weyneyn dhoocil yarna aan ahayn ayaa wuxuu la yimid arintan qoraxdan ka hor arkay waa ka cilmi badanaay ma aha taariikh haddaan leeyahay igma mooda mana muwaadin sanad waan ka dabageen arigo taariikhda iga ka dabageen uu yiri waa la peersaday bariya loo arkay koonfura loo arkay waqooyi la dugaalsaday waa socon weyse waxay ku soo biyashawatay inankii waa dilaa Abu Sufyaan waa dilaaha ahaadee odayaal garar waaweyn odayaal da'dii ka daba tagtay odayaal isku laclacay odayaal wixii saxsan wixii qalada kala garan waayo hadalka la laclacaya baraha bulshada la soo galiyay idaacadihii mikrofoonadii la jajafi boorka laga jajafi wixii isku magacaabi jiray inay yihiin kuwa dadka wareysan yaqaana ku takhasususay oo ah wariyaal meel soo fadhiisteen wareysi u galeen odayaashii sidee ayaka ishooda la noqotay laakiinse qoraxdan ka hor arkay oo ka aqoon badanahayna ma aha aqoontii teknolojiga adduunka deertaan uu sii dhaafo tacliin maysan aqoon dadkii horaan leenay fadhiista wariye dadka hogaaminaya
oo dal hoggaan u noqonaya wareystihiisa iyo wareysta isku qalqalayo carabka aad u moodo Soomaali gajac inuu yahay hadeertaan kow loo meernayo luqadiisii oo 50 sano 60 sano ku gaaray micnihii luqadii gafeen Soomaaligii ku ciyaareen qof aan goob joog ahayn sidoo garaadkiisa u geeyay inuu qof walaalkiisa dilaa ku magacaabo aqoonyaankii Soomaaliyeed mutacallimkii Soomaaliyeed quruxdii Soomaaliyeed ee hadda soo iftay ayay rabaan inay salka gooyaan socomayso horay Soomaali ugu mahmaahday nin aqoonyaana sir waaye wada meersigtan weyse dib u raaca hadalkiisa sarbeerta ah waxaa jira walaalahayga qaaliga ah arin inaan la taraarixino way runtaho samcada Soomaalinimo inay naga halaawdo dad Soomaali isku sheeg ah qalbigan aan ka jirin ma fiicna calankan lagu leeyahay calankeena Soomaaliyeed waa wajigeena Soomaaliyeed aan dadka nagu kala garan lahaayeen noocaan nahay haddaan waji ama suurad qof kale aad saarta kaaga aad ku daboosho mara qof kale leeyahay wajigaaga maxaad ka nooshahay ma samcadari adduunka ku noolaan waa maya meeqaan sidaan fiidiyoogii hore ugu soo tilmaamay gumeystayaal ay gumeystan jireen hadeerna ay dhigeen raadkoodii tirtireena maxaa noo diiday anaka maxaa noo diiday intaan soo har fadhiisano runta u sheegno waxaa noo diiday taariikhdeena ah u sheeg sii sheekay sheexii qaxwo ku cabo hadal wax ma ka jiraana ka soo qaat hadal wax ma ka jiraana ka soo qaat sirta meesha ku jirta se waxay tahay kuwii dadkooda gumaadi jiray kuwii rayadka saani sheegay yaa silci jiray kuwa garaadada iyo suudadka iyo kooyaha ku laafiyoon jiray hadba maqaaxi ka soo qadeyn jiray hadba hee bibi tafshaax ka soo cabi jiray oo dal shisheeya maanta fashil u yimaade laba baasaboor leh maanta fashil u yimaade laba baasaboor leh dadka halaagay wax badan waa la yiri dumarkii dhalinyarta ha fariistaan wax badan waa la masmaasuqay wax badan afka waana laga daboolay ciid looga hog laakiin maanta ayaa la isku dhagan yahay Soomaaliyeed afkii juqda gabta nin kastaba janaalkiisa uu naxay nin kastaba janaalkiisa uu naxay nin kastaba meesha idaacada ka soo jeedin jiray ka naxye nin kastaba noqday mid beenaala Soomaalideena hadda waxaan ku fiicanahay walaalayaal walaalahayga qaaliga markasta runta igula wadaaga waxaan ku fiicanahay shimbirtii dhawaaqda waan ka daba hableynaa shimbirtii dhawaaqda waan ka daba hableynaa shantii boodana lixan ku nahay laakiin arinta markii hadeertaan saas noqotay wax badan la ismaasmaasuqay maanta markii cadceedii soo iftay dadkii mugdiga ku jiray ifteenka imaadeen ayaa afkii juqda gabay mid kastana u naxay bariisa bulshada wuxuu ka sheegay afkiisa juqda tolay waxay keeni doonaan Soomaali ma waxay isdhihi doonaan sidii qaraxii soobe ayaa la iloowi doonaa arintaana mase waxay isdhihi doonaan waa noo caado arin aan wadwadeynaayo waan aamusi doonaa waan ka biyadiideynaa odayaasha caloosha buuran leh xaaraanta ka dhargay waan ka calool diideynaa siyaasiga dadka qayaanaya oo daba dhilifka waan ka biyadiideynaa dhoocilka YouTube-ki Facebook ka nacnacleeya waan ka biyadiideynaa tan faraqa lacagaha ku aruursato yaa dadka jahwareerisa waan ka biyadiideynaa waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay runta banaanka in la soo dhigo taariikhdeenana haddiina la lumin oo run sheegaysaan banaanka soo dhigtiin haddaysan mutacallim iyo taariikh aruuriyaan haysanina dee noo sheega
inankan soo baxay nabadu nagu hagay ayaan wada raaci doonaaye dhammaantiina Soomaalida igu wada xirna walaaleyga qaaliga waxaan iga tagay salaanta ugu qiimaha qaayaha badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inta kalena waxaan u deynayaa kooyo weynaha garka dheer leh mutacallimka isku sheegayo baraha bulshada fadhiyo inuu arintan ka soo falanqeeyo haddii kalena dee nacnacdiisii mataataciisa ma doonayne dadkaaga ka mid ahoobo wax baro ama wax noo meeri assalaamu calaykum dhammaantiin walaaleyga qaaliga